السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن ونعكسن دا وديال هلكن وغارنتي في كسر دواد ورارك يوجد بصومالي يا عالمك قد بدأ داون دون تان وحكم النقنية فهد ياسين حاج داهر وقاري مقالدة دي سوابة دلك إثيوبيا محاك جرين هالكاسي يوجد تجدونان محمد عبد الله فرماجو لفت جرين يسود وكلس عيدني حق مهمة يشير هالكاسي كدي عدونا يعني دي سو قد من دونا سيدو كلام مدبا in fahad yasiin oo markii hore soo maray magaalada jabuuti raali gelin markaasii uu soo siiyay madaxweyne geele warar iyo xog markaasii xasaasi ah ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa saraakiil ka tirsan nisa oo heshiisii qarsoodi ah la gaaray saraakiil ka tirsan dawladda Itoobiya xog muhiim ah ayaan idin kaga haynaa daawadayaal qodobadaas ayaan idin soo gudbin doonaa balse hadii aad nagu cusubtahay oo markii kugu horeysan daawanayso fadlan channelka subscribe ino saar si shar garay muqaalka oo laag sar sidoo kalena gambaleelka furasi ay mar walba ku soo gaaraan xogaha inuu halkan soo galeen aynu ku bilaawno markan wararka aan ka helayno magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu tagay taliyihii hore ee Nisa Fahad Yasin Haji Daahir Fahad ayaa sida la sheegay ugu horeen waxa uu soo maray dalka Djibouti halkaas oo kulan xasaasi ah oo raali gelin iyo xogwareysi gaar ah kula soo qaatay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Omar Geele isagoona dib markaasi uga soo gudbay dalka Ethiopia xog aan helayno ayaa waxa ay sheegaysaa in ujeedka Fahad ee Addis Ababa uu yimid uu yahay kulan arrimo badan looga hadlayo oo halkaasi ku wada qaadan doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftigreen Saciid Cabdillaahi Dani iyo Fahad Yasiin Haaji Daahir oo ah markaasi madaxa ugu sareeya ee kulankaani kulankaas oo markii hore Cafis iyo sidoo kale Isulaab Xarnaasho loogu kala qaadi doono Saciid Cabdillaahi Dan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo intii Farmaajo xukunka uu joogay aan isku wanaagsanayn sidoo kale kulanka ayaa waxaa la sheegay in lagu lafaguri doono waxa laga yeelayo dawladda oo hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay hadda bilowday isla markaana ay labada hoggaamiye gobol waa Cabdi Casiis Laftigreen iyo Saciid Dan iyo xub cabsi xoogan ka qabaan in weerar xagga xukunka markaasi uu kaga yimaado dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ayaa wajigiisa koobaad waxa markaasi uu ka qabsoomi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia wajiga labaad ayaa lagu qaban doonaa magaalada Baydhabo halka wajiga saddexaadna ee shirka lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal kulamadaasi ayaa waxa ugu muhiimsan oo xoog lagu saari doonaa arqaladeynta howlaha horitabinta leh ee qaranka Soomaaliya u hayso dawladda oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waana arki doonaa waxa markaasi ka soo baxa kulamadan xasaasiga oo ay yeelanayaan madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taliyihiisi amniga qaranka Fahad Yasiin Haaji Daahir hoggaamiyaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftigreen iyo Saciid Cabdillaahi Daniga hoggaamiya dawlad goboleedka Puntland dhinaca kalena taliyahii adda nabad sugidda ah gobolka Gedo Cabdiraxmaan Kooke ayaa waxa uu shirgudoomiyay shirka xoojinta amniga iyo iskaashiga nabadgelyada deegaanada xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia shirka oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha howlgalka ADMIS ee ka socda dowladda Ethiopia iyo taliyayaasha laamaha amniga Doolo Addo Bohol Garas Geedweyn Qooney ayaa diiradda lagu saaray amniga guud ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia dhinacyada ayaa shirkan ku gaaray is-afgarad ayaga oo isla qaatay in shir amni ah la yeesho labadii toddobaad ba hal mar sidoo kale waxay isla qaateen in la sameeyo guddiga isku dhaaf ah markaasii oo xaliya khilaafka wali ka taagan deegaanada Korey iyo Bohol Garas sida ay xaqiijiyeen ilo ka agdhowaa shirkani ugu dambeyntiina waxa ay saraakiishu tilmaameen in ay muhiim tahay in xiriir joogto ah laga yeesho arrimaha amniga xuduudka si looga hortago khataraha amni ee mararka qaar iman kara tan iyo markii Al-Shabaab gudaha u gashay deegaanada xuduudda ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaa socday shirar labada dal ah oo looga hortagayo duulaanada argagixisada iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab dhinaca kale musharaxa looga guuleystay doorashada dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku gacan seeray natiijada doorashada ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee dalka Kenya Odinga ayaa sheegay in ku dhawaaqista gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Kenya
وفولو جيبوكاتي اي اه ان او ويليام روتو كو غوليسته دورشدا اي تاي وخبا كما جيران waxaa uu intaa ku daray in Djibouti oo sanad ka awood badnayn xubnaha kale ee gudiga kuwaasi oo afar kamid ay diideen natiijada uu shaaciyay ayaga oo sheegay in aysan ku raacsanayn waxaan shalay aragnay waxa ay ahaayeen ceeb iyo sidoo kale xushmad darro cad oo lagu sameeyay dastuurka Kenya ayuu Raila ka yiri shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu wacad ku maray in uu adeegsan doono wax kasta oo sharci ah si uu uga loolamo natiijada مدونا يوه إنان سيبو إحدا أغاهد لوه وحا إي حيلاد داينا حيقا إيهينا هسيشي وحا آن رادين دونا دمان اختيار دا شرعيغا إيه سيدو كلا دستوريغا إيه آن هلي كارنو أيو يري راي لأودينغا هقاميا إسبهيسيغا أزيميو لا أموچوه أيا شيغي إن مسار جبوكاتي أو حشمد درو أموجي دستوركا إساغو نتيجة دا سي إسكيسا أو مركاسي هال ديناعه أغود واغي waxa uu ku dooday Raila Odinga in gudoomiyaha Djibouti oo sidoo kale ahaa qofka kaliya ee arki karay natiijada isla markaana uu isagu sheegay xubnaha kale ee gudiga isaga oo aanu ogolaan in ay arkaan ama kala hadlaan natiijada gudoomiyaha xushmad darro ayuu u muujiyay dastuurka azimiyo waa ay diideen natiijada doorashada madaxweynaha ee uu ku dhawaaqay Mr. Djibouti ayuu yiri Raila Odinga Mr. Odinga ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay nabadda iyo deganaanshaha joogteeyaan isla markaana isbahaysiga ay marino sharci ah u mari doonaan in ay sharci darro ka dhigaan natiijada uu ku dhawaaqay Djibouti. Odinga ayaa horay u sheegay in lagu khiyaanay guulo uu ka gaaray doorashooyinkii dhacay 2007-dii, 2013-kii iyo sidoo kale tii ugu dambeysay 2017-kii. waana markii shanaad ee doorasho madaxweyne looga adkaado Mr. Raila Odinga gudoomiyaha gudiga doorashooyinka dalka Kenya Djibouti ayaa waxa uu sheegay in Ruto uu helay 10.49% codadka la dhiibtay halka Odinga uu codadkaasi ka helay 8.45% sidaasina uu Ruto ku guuleystay ugu dambeeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay gudi cusub oo Baaris ku sameeya مداهرات كي ربشدها واتي ادوان كردعيه مغالو ينكا سومالي لان قدقا وكا كوبانشان حبنود وكا ترسان قليه سوسير ده ايا وحو وحل ساريه ان اي باريس لباكو سميان عيد داليه ايد دا مداهرات كي ربشدها واتي كردشان خسارها بدن سيدا ادلا سعوتان وحا دالكا كردعيه مداهرات ربشده واتا او سوابايا خساري نفيا مال باليه سيدا هزدرتيد waxaan idin magacaabay in aad noqotaan gudida oo xil saaran xal u helida dhammaan dhibaatooyinkii dhinacyada badan lahaa ee la xidhiidhay khasaarihii ka dhashay mudaharaadyada dalka ka dhacay 12kii Agoosto ee 2022 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland gudigan ayaa waxa gudoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxaana xubno ka ah wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka warfaafinta iyo wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa kale oo lagu sheegay in gudigan ay sii wadi doonaan xilkii ay hore u hayeen ee ahaa la socodka howlaha xisbiyada mucaaradka waxa xusid mudan in madaxweyne Muuse Biixi uu hore eeda khasaaraha mudaharaadkii dhacay adduusha uga saaray xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo uu sheegay in ay ka leexdeen hanaankii sharci ah ee loo dejiyay dibad baxooda si kastaba xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliland ayaa wali isu goodinaya dhinac waliba waxa uu sheeganaya inuu ka taagan yahay dhabaha dastuurka uu ogol yahay halka ay isku tuurtuurayaan khasaarihii ka dhashay rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca gudahaana daawadayaal warkii aad kala socoteen channelka Qaran TV waa naga inta hadii aad markii kugu horeysay na daawatay fadlan channelka subscribe ino sar si share garee muqaalka oo like sar sidoo kale gambaleelka furasi amar walba ku soo gaaraan xogaha inuu halkaan soo gelino waadna ku maasantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba intaan warkankiisa aan ku kulmi doonana sida ayo nabadgelyo.